rajeyna saaxibkay Zubeer BS ka madan dawladda cusub tahay wixii dhibaato dhacay inuu asi dhaqo insha Allah barakadii wixii asi laga helo wa rajeyna insha Allah taala tan labaad dhamaantii ma santiin si fiican la isoo dhawaalay la shaqeeyay si hoosa si koraba xilli waxa lagu jiray oo dib u heshiisiin Rafaad istuutuuk lagu jiro NCC wax la dhahay badan ka shaqeyn jirnay habeenkii dhan soo jeeday jiray mararka qarkood oo dhibaato gobol la aada saanad wax dhan markaa ma santiin tan labaad oo Ustaad Zubeer wax u dardaarma alla ka cabsi ka sukow inuu shaqaalahan dad fiican waayo dhamaantood waa shaqada ugu halista badan Soomaali laga shaqeeyo ka mid ah shaqooyinkan haddana dhuruf badan ay jiro dadka in laga warhaayo taraqub ahwaalnaas isku muhiim salaam kadib runtii sharaf aad iyo aad u weyn ayay ii tahay in maanta aan xilka kala wareega saaxiibkay iga horeeyay oo aan imuuda ah 20 sano saaxiibo ahayn oo aan weliba xaalado kala duwan isa soo marnay xaaladaha ugu adkaana ee ahayd ardaynimadii inuu maanta xilkan igu wareejiyo anoo markhaati ka ahaa dhowr xilal ee BS ku kala wareegeen halkan marka waxaa suuragal ah imaashaha aan mar walba markhaati ka ahaa kala wareegyada BS-yada in markay goob joog ahaan maadaama aan ka ahaa inuu Ilaahay ii qorayay inaan halkan BS ka noqdo laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxaa huwaala aanan sidaan oo kale inaan wareejin doono hadii Alleen laakiin waxaan rajaynayaa inaan ku wareejin doono xaalad aad iyo aad u fiican sida saaxiibkay Maxamed Ibraahim uu ku wareejiyo oo kale isagoo la jecel yahay dadkoo dhanna ku wada kalsoonaayeen waqtigu un baa dhammaaday mooyaane hadda kumaan gaar ah oo lagu qaaday iyo fiicnaan gaar ah lagu tuhmayo oon ka fiicanahay ma jiraan laakiin xaaladda caadiga ah muxuu ahaa qor iska dhiibka ayaa saas ahba qof kastana way taabanaysaa xil iman sabhaayo maanta dhammaan shaqaalaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha guud ahaan runtii waa idinkaga mahadcelinayaa soo dhaweyntiina waxaana idinka rajaynayaa wada shaqeyn aad iyo aad u baaxad weyn kalsooni laabfurnaan iyo in si straight forward ah oo toos ah runtii wixii jira iyo issues jira lasoo sheego oo aan laisku hoos qarinin waan ogahay dhibaatooyinkii meelaha iyo xaalaasi ka jira meel kasta ayay mataqaanaaye ay ka jiraan nin dowladnimada ku cusub ma ahi ilaa 10 sano aan ku jiraa oo xilal kala duwan aan soo qabtay wixii aan ku soo arkayay qeybaha aan joogay iyo mas-uuliyadaha aan hayay sidaasi la mid ah ayaan filayaa inay ka jiri doonaan xafiiska ra-iisul wasaaraha weliba iyadoo ka baaxad weyn ayaa laga yaabaa laakiin waxaan rajaynayaa inaan isu dul qaadano inaan isu dhimrino inaan istaageerno in aan maxaaladaay wax isu sheegno iyo in maxaaladaay go-aanada xataa waxyaalahaas la qaadanaya mar walbaahi qof kasta kama farxinaysa qof walbana kama caraysiinayso laakiin waxaa loo baahan yahay go-aan kasta ahi ee xafiiskan ka dhaco mansab kasta ku dhace waa inuu noqdaa ama loo arkaa mid si alaka cabsi leh iyo danta xafiiskan ku jirta iyo danta dalkan ku jirta iyo qaran ku jirta in loo sameynayo laakiin aan loo gol lahayn ama aan lagu dhibaateynaynin shaqsi gaara iyo qof gaara dana gaarna aan laga lahaan doonin hadii Alla idin runtii aad iyo aad aad mahadsantihiin waa wada joogi doonaa maalmahan oo dhan.